isaguna imanka dhowaan 30 sano uu dabaaldegi doona oo habeenkan dib u yaraan doono raggeygi marka aasaasay mubaarak baan daalanta ahaan kabay aada uga yarayn markuu urkan aasaasayay un baanu leekayn alxamdulilaah in ururkii 30 sano jiray marka idinku waay aragnimada ay badayaba ay timaadeen anuguna markaa maayar maan ahayn maalintaa waxaynu isu nidhi in urur la sameeya way fududdahay laakiin in laga midha dhaliyo oo guul laga soo hooyaa way adag tahay waxaan maalintaa idin ku idhi wa xusuustaa mubaarak waxaan ku idhi haddii aydaan u adkaysan karayn jidka dheer idin ka horeeya waxba ururaha samaynina si aydaan nooga niyad jabin iska daaya haddaad sa adkaysanaysaan oo jidkaa dheer mari karaysaan oo samri karaysaan ururka inoo sameeya waxay yidhahdeen waa samraynaa jidkaa dheerna waa maraynaa waanu adkaysanaynaa insha allahu tacaalana waxaan ku tusaynaa bay yidhahdeen annagu aan baabihin marka waa ii farxad inaan 4 sano oo joogta ah inaan usoo taagnaa adkaysigiina guushiina iyo maalinba baahi magaaladan iyo dalkan taalla inaad wax ka qabataan oo weliba wax uga qabanaysaan si dareen leh dadku markay shaqada qabanayaan waa cid iska yeelyeelaysa iyo cid dareen hagayo oo dareen wado markaad dad dareen wada ahaydeen runtii aniga waa anigaa macalinii ahaydeen ee dhiirigelinaysaan ku shucu gelinaysaan shaqada qabanaysaan iyo sawa qabanaysaan waxaa iyaduna dee markaa ilaahay qadarkiia waxaynu soo halganaba inaad idina weli dadaalkii wadaan aniguna markaa magaaladan aa ka shaqaynaysaan maayar aan ka ahay haddana aynu iyadii isku kaashanayno oo imanka halkan sidii ka muuqatay aada guddoomiyaha 26 June la xaadhiiseen degmadii maanta ugu dambaysayna aada nala gurayseen qashinkii oynu imanka mar dhaweyd galabta un aynu soo gabagabaynay iskaashanayno gabcahan ay isu haysano inaynu ka midha dhalino inaynu dadkeenna iyo dalkeenna u shaqayno inaguna mar walba waxay nahay kuwa dadkooda u shaqaynaya ee dadkooda u adeegaya waxaa iyaduna xusid mudan runtii dadkeenna dhimarka wax ka qabaa oo bisha barakaysanee ramadaan dhib fara badan muta maadaama ay hudheelo ku tiirsan yihiin oo wax yaray cunaan hudheelada hambadooda iyo waxa soo hadha la siiyo markii hudheeladii la xidhay markaa dee inay gaajoonayaan dareenkaana ma leh markaa in loo maarata u kacdeen waan idin arkay oon kushinkiina idinku u karinaya idinku lacag intaa ururiseen dabaakhiinu maydaan qaban laakiin waxaan soo arkay idinkoo idinku u shaqaynaya oo cuntadii u karinaya oo markaa dham oo haddana sooman oo markaa dhammaysaan haddana qaadaya oo haddana u geynaya waxaan usoo joognay idinkoo dadkii olaa u labisaya waxaan usoo joognay idinkoo caruurtii yarareed ee ku dayacnayd streetkeen iyo sekadaheen wax taraya arrintaasi waxaa samayn karo un qof muwaadina oo dalkan jecel oo dadkan jecel oo ilaahayna uu sii hibo iyo dareen iyo jacayl aanu qofna siin aad iyo aad baan markaa 4 sanadood ay soo halganteen ee anigana ay taabanaysa qof kastoo damirana taabanaysa inaan idinku hambaliyo guulihii aa gaadheen waxaan uun idin ka codsanayaa inaad samirtaan oo u adkaysataan waxaynu ku noolahay dal dadka wanaagsan ee wax qabanaya la dhaliilo waxaa laga yaabaa in laydinku idhaahdo bal kuwan eega way dal seegeen ma iska shaqo tagtaan maxaa idinka galay dadkan idinka iyo wax la halmaala haddaad soo adkaysato oo aad ma u dhabaradeegto hubaal waxaa ah inaad 30 sano kabacdi sida hafayokuba ay dhowaan August 26 u dabaaldegi doonto 30 sano inaad u dabaal degto mubaarak iyo walaaladiina iyaga oo annaga nalaale oo madaxa oo dalkan sideedabana waan midkaa waan xusayaa siyaasi waxaa ku fiican inuu noqdo qofka social worker dhaba soo noqda ee usoo gaajooda dalkan ee shaqo soo qabta ee iska ilaaliya waxa yeere dadka yare masaakiinta loogu dhiibo marka idinkuna de idinkoo siyaasiyiinta madaxa iyo ururkiio cafaarigsi oo shaqaynaya oo dhallinyaro kale ay maamulayso sida aniguba imaka hafayoko almost 8-10 years maan arag xafiiskooda habeen maalindoodin baa kilib layga duubo warartii markaan xusuustay aan xusuustay xilliga aan bilownay aada baan u yara maartay qiiro weyn baa gashay marka idinkana saasoo kale idin filayaa 100 sano 30 sano ilaahay cimriga idin daayay somalilan halka ugu dambaysa dhallinyaro idinkaan idin hadlaya wadankan idinkaa iskale xoogaa yaro dhowr dad wajiyo badan labaa inagu dhex jira hadduu maanta inaga xumaadana kuwa ugu daranu ka xumaanaya idinka weeye wadankiina yar ilaashada kufar adeega 30 sanadood aynu dhex taagnayn inta dee aan yaraayan maarta maalintaan dee mas-uuliyadda qaaday maanta hafayo ka aasaasay bay ahayd 17 sano jidna waan ahaa ilaa maanta nabad iyo wanaagka dalkan umaan ka shaqaynaynaa waayo mustaqbalkaygaa sidaa ahaa idinkana mustaqbalkiina waa nabadda weeye
nabadda inaa ilaashataan oo ku faraadeegtaan ayaa laydinka baahayaha, inanku inaa isjeclataan baa laydinka baahayaha, qabiilkii qoloqolada inaa iska dhiisaan baa laydinka baahayaha, inaad tusaale u noqotaan kuwa idinka yar yar ayaa loo baahayaha. Walaalayaalow, dalkeennan waxaynu haysanaa dal qurux badan oo dal la midi aanu jirin, oo haddaynu ilaahay ku sugno nimcadiisa dambe inoo dambaysa dhammaantiinaan ka wada dhigi doono. Aan ku faraadeegna insha allahu tacaala, aan isjeclaano walaalkeenna inaga yara cadhooda, walaalkeenna wax yara tabanayana insha allahu tacaala isagana gunda waanu maaratay oo u dabcinaynaa, waa baryaynaa nabaddaasaynu ku wada faraadeegna, dalkeennana waa wada dhisanayna. Afaariigsina waxaan leeyahay, dalkan kuwa dhisayaa tihiin, shaqadii ugu wanaagsanayd baa haysaan, inaguna dee waa iskaashanaynaa dowladda hoose idinka idinka weeye, anaguna idinkaanu nahay, inagoo gamcaysasanayno halkan u socono insha allahu tacaala gaari doona. Waan idinla joogi lahaa, waa mudan tihiin, laakiin haddana martidii kale buugfeerkii noo joogtay baa iyagana dee makaanu ka soo baxnay qashinkii magaaladaanu maanta nadiifinna alxamdulilah. Marka haddana halkaasaan tegaya, haddana kooxdiidi basketka ciyaaraysa, marka waa inaan intaba isu wada maraa, waa mas-uuliyaddiidii. Marka aad baan idin jecelahay, waa si idinka tegayaa, waana socona insha allahu tacaala. Aan u leeyahay ururada dhalinyarada, maadaama aan ka mid ahaa dadkii aasaasay ururka Hafayoko oo isaguna imaka dhawaan 30 sano uu